بسم الله الرحمن الرحيم داود يال ومر كلا يبرنامج جارة وقبي هان دي سبان ما تكسو قادن دونو أما أنكو فالقين دونو كالنت معلنكو كله بلشدة يدو لود بالدقي حسك مالنت معلنكا وقو أباران أما كو بيغن كو الواتك نوفمبر وحا برنامج كمانتا إغلاق يبقليا أنيقو أها فارح بيري معلن حسن معلن حسن جون يو معلن خليفة عثمان عبدي سيد خليفة كسو دو هذا برنامجك معلن خليف معلن حسن ودون هاي وما حسنت هاي برنامجك قبي هانتيس سيدان هرو الشيقني وحان كسو قادن دونا نقفلقين دونا كانت معلن كلية بلشدة يا تاريخ ذا وحبرشدة يا بلشدة صوماليات انقوه الرأي ومركوه الرئيسو خليف عثمان عبدي سيد خليفة خليف هنباليو معلنت معلنك هنباليو ونكسن معلمين الصومالية ضايد الميل والفيديو جنبه. نخلف بالله حنوص وقفته كارثة برشل كلها معلق الصوماليات إيوه واحد مسوي جوكتي. بسم الله الرحمن الرحيم هرتب المركز كود عن سلامه ونا همبليه معلمين الصوماليات ميل والفيديو جان ودنك جوديه سيدي بديسة جارهان كوا مانتا ودنك جوديه سكسوغن شقينا يا معركة أرددا صوماليات وحبره. marka aan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed macallinka dugsi quraanka ee ilmaha markay 5 sano jiraan u bilaaba iyo ka sii yarba ayaa ugu horeeya macallimiinta Soomaaliyeed oo maaragtay aasaaska ah aan hambalyadaas wanaagsan ilaahay ha gaarsiiyo macallimiinta Soomaaliyeed oo dhan waxaana ilaahay idin kaga baryayaa sanadkan sanadkiisa in ilaahay khayr idin ku gaarsiiyo waa mid kale een sida dugsoon tihiin waxbarashadu waa laf dhabarka nolosha iyo qofka bini'aadamka iyo muxuu ahaay wadankaba adigu waxaad ka soo qaada nation dan ama ummad dan oo aan iskuul lahayn oo aan wax subaxii iskuul soo aaday wax baranaya ayan jirin oo ilmuhu uu sida inta ku koro 20 jir ku noqdo 30 jir ku noqdo ma qiyaasi kartaa burburka ay leedahay iyo muxuu ahaay dhibaatada ay leedahay iyo jahliga ay leedahay iskuulku waa horta kan iftiinka iyo aqoonta iyo muxuu ahaay horukaca iyo xataa sida aad u noolaan lahayd barashadeeda laga barto waayo oo horey loogu maro iskuulku haddii uusan iskuul jirin sida aragteen jahligaas aan soo sheegay baa jira haddii aan macalin uu jirin marka laakiin iskuulkii uu jiro oo iskuulkii la soo aada laakiin macalin uusan jirin haddana waa isla meeshii oo wax ay soo kordhisay ma laha maxaa yeelay iskuulku waa xaruntii wax lagu baranayay laakiin qofka runta ah ee cilmiga sida ee cilmiga loo soo doonanayo ee nolosha bedelaya waa macalinka marka macalinka horta qiimahaas uu leeyahay wax la qiyaasi karana maaha waddankeenni oo iskuulaad hoose mid xanaano mid hoose mid dhexe mid sare jaamacado intaba lahaa iyo institutes iyo vocational muxuu ahaay in training centers wax walba lahaa dagaalkii sokeeye wixii way baabeen baahidii way taagan tahay dadki way dareemayaan baahidii inay taagan tahay muddo waxaan soo marnay aan iskuul iyo institution midna uusan jirinba ayaan soo marnay waddanka kabacdi waa la helheshay ummaddii waxay bilaabeen waa baahi taagan dad baa isxilqaamay oo bilaabay iskuulaad inay guryahooda iskuul ka dhigaan haddana maaragtay meel kasii weyn u helaan jaamacado inay furaan waxa waaye kaalin weyn bay ku jiraan wax weyn bay qabteen aan la qiyaasi karin waa waxaan dhihi karnaa waxa kelihoon hadda ku nool noolnahay oon ku dhaqdhaqaaqayno waa isxilqaamka ummadda soomaaliyeed badankeed ay isxilqaameen oo iskuuladaas ay furaan iyo macallimiinta u taagan maalin walba okay waa soo noqon doonataa intaan taawil macallin John aan siiyo macallin John taariikh kooban bal sida macallinka iyo kaalinta waxbarashada uu ku leeyahay bal haddaad noo soo koobto waa mahadsan tahay Faarax horta ugu horeyn sida dhammaan waxaan sidoo kale anaa leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed oo aan ogahay in marna aanay helin yacni qaybtii ama xaqii ay ku lahaayeen bulshadooda inay u hambaliyeeyo oona
شاقو وحي وشاقيان إني تهي إني أمداس إي نور أما إفتين إي وشيدان وإفتيميان وحبارشادة صوماليات وحابي مرحلة دو أي صومرتي مركز تبا يعني مركب بن آدم أسرد جوغو دي وحوالك لبرانيا معاي وحبارشادة قوه ريسي وواقوه إنتان استعمارك نسوه قارين وحي هيد وحبارشادة ديميد وضدك وحا لبريجري عرورتا وحا لبريجري دينتا مركو هرا قرآن كان لبريجري مركي الدمانا وحي فقه إيو علمك لو نارال أيا لبريجري بادنا وحا لبريجري ما وحا بريجري دادكا معلمين قرآن كي يقالنا وحانا العاق وحنوا بحنجرين أو حولو أيا لسين جري قفكا معلنكا معلنكا وحا لو قجي على معلنكا وقف عن معلمين تحواكان وقعدكا معانا وقعدكا دير ودادا مع قراءة دي سما تجويد كيسونا في إدادكو إجعليهين معها والدك المين سوء في الحانة وحانجري والدك مركا تشيب كيسو قويان يهو أما حوالا بضن معلنك السيا أيو معلنكو نقولو ننجري المين سمارتي قران برشادة وآدو أفل حجري وقتي يخدم بي أو استعماركو نويمي وحا أمود استعماركو إنو مركو أركي إدادك سوماليات سدو دين تو واذاقي هاي وحي إسكا إلاليان إني هرتا أي كنيسة هذي يو دينه هذي أي سكوت ديان إنه كان سيدا بدل ما ذكر أيكون سماهيان. بركا سوماليا مع 1936 أما صدنا يلحقي. مركا هيد وحد عذي وقوي المجال ذا برعه. أنت اللي سكوت دي سكول إن لقدر السوقية ذاتك أيكون جدودين منكي مركا برشة قبل السنة وقوي جنا وح هالكاس أيا علو جارسي لودي لي مركا دب أي وهكذا. مركا ذاتك سوماليا أدي هذا أدو حوات كي وقعد كي وح برشة ذا. diinta wax barashada oo kale oo dibadda ama luqadaha kale waxa keenay waqooyigana af ingiriisiga ayaa ingiriisku ku keenay konfurtan afka talyaaniga ayaa talyaanigu keenay waxa sidoo kale dhex socotay wax barashada oo masar ka timi oo carabiga ahayd oo maadaama markii dadku diinta iyo qaaneen waxay luqad carabiyad ku bixay xiriirki la leedahay diinta islaamka nafteeda ayay xoog ku lahayd badana macallimiinta dhiga waxay ahaan jireen marka waa yaraan dadka dhigta waxbarashada waxbarashadu waxay ahayd in yaro socon inay barato dadkaasna waxay ahayd dad u shaqeynaya ama u adeegaya isticmaalka waqooyigan ingiriiska konfurtana talyaaniga runta dadka oo maartay la taariikhiyay waxay sheegayaan in waxbarashada waqooyiga ay ka xoog badan ama ingiriisku uu dadka Soomaaliyeed ugu yara deeq siisana xagga waxbarashada talyaaniga dhinaca uu joogayna uu ugu faradka waxbarashada oo aan jecleyn inuu dadka uu aad u baro maaha institute-kii ugu horeeyay had tababar macallin ama macallimiin lagu tababaro wuxuu ahaa camuud iyo sheekh oo markii hore ardayda ka baxda loo tababari jiray in ayaguna dadkaasi wax kala baran macallimiin dugsiyada hoose ay noqdaan maaha taas oo sheekh qiyaasta apartheid 1946 ama 1964 ee ahayd markii lagu qorsheeyay loo maleynayo inay tahay markii lagu bilaabay tababar macallimeed maxay konfurta waxaa laga sameeyay maxay dugsiga magistrale oo ahaa tababarka macallimiinta iyada isaga waxaa la aasaasay 1900 waxaa kaloo ka dambeeyay oo maxay lafool ama intake intern la aasaasay ay markii isaga lagu talagalay tababarka dugsiyada dhexe magistrale waxaa dugsiyada hoose intake waxaa loo tababarayay inay noqdaan dugsiyada dhexe markii dambena dugsiyada sare ayaa lagu talagalay midka kale oo soo raaca oo afraya wuxuu ahaan jiray maxay tababar loo fidiyay macallimiinta quraanka ahaan jiray oo markii dambena intay bartaan aqoon kar ku darsadaan maxay iskuulka allaada ama jawaan cabdinaasir dhinaciisa sare oo sheekh suufi inaa la oran jiray oo isagana waqti yar ayuu jiray ayaa isaguna soo raacay oo taariikh ahaan soo raacay in uu muxuu ahaa noqdo tababar macallimeed macallimiin intu markasta waa ku yaray oo markasta waxa muuda in tirada ardayda iyo tirada macallimiinta oo qualified ka ama tababaran ee aanay isnaasibin oo ay aad u yarayd tirada markii soo lixdankii markaan aan joognay waxaan u maleynayaa tirada macallimiinta oo tababaran aad 1950-gii 1950-kii macallimiinta tababaran ee Soomaaliyeed waxay ahaayeen 1900-kii tiro koob la sameeyayna waxay ahaayeen 470 macallin oo ah training teachers laakiin waxaa jiray dad badan oo kale oo aan tababarkii qabin oo wax dhigi jiray marka macallinka Soomaaliyeed wuxuu soo ahaa markii dambe waxay noqdeen macallimiintii dadka waddanka hoggaamiyaba oo dadkii loo tababaray inay dadka
وعبران أو سكولة كشقيان أي شقين كي كلا أو وزارته يو كلاذه لوج مرموي حلل بدن كقبتين ورنتي تذك وضن كمرغور ريسي تلابين كور ريسي إلى يو لحدن كي يقدم بي إلى تدواتن كي وضن كوجاميني وهاي ضد معلمينا يجا صوب مركز منا قار معلم يسي وتن شقين كقارنا أي معلمين بدن أي نقطة جان وقبتين وضم هذا تبدأ قارهان خليج يو سعودي يو معلمين بدن الصوماليات وهذا كوري له تبرع أي قبتي أما يجوا أم معلمين أم يجوا مرتد شقين كمهنا ذوق على له مركا معلك الصوماليات مركزتا هنتي مرك يعني بروفيشنال احترام أيو ذاتك سكوهيستي أو ذاتك آد كي آد أي والدين يو بلشد واحترامته لكن دقارهان بعد مدة إن مركزتا أي آد كي آد لو قام بده عليه وآن معي الدولة دي هو رجلي مرك ولو حلوك ردي هدنا أنا هين لعكت للسيا لعكمتي اشترفت معلك يهوش معلك وقبته يحق معلك ولي هاي معي وقلمته أوكي معلك جون وقصة نقرأها نخلف مركز بربر دكتور تاريخ ذا وكمان ومعلم جون السي تيادة يترد معلك معلك هاس أو تيسنين وحقي دخلها عنك تيسنين الله التاب وحبرك راس لي هذه أرضي. هرتا معلنك أن معلنك مرة البابي إنه تيده هرتا روا ومهم والف دبر هدان تيو جرين هدا دد تيلا يجونا أمر سوى نقسم وحبرت الصبح ميان. هسيء شيء هاد بأنت قفك أقونتي سيدا هدا أمرك تي إن معلن حسن هيستريجي معلن ماذا صومرت أيون وجهشكي. waxa lagu bilaabay markii hore arday waxa lagu bilaabay macallimiinta waxa lagu bilaabay wadaadadi dadkii diinta maadaama wax barashadeenu Soomaaliyeed asliyan ay ka timid quraanka iyo dugsiga ka timid dadka wax qora oo wax yaqaana oo wax akhriya waxay ahaayeen dadka wadaadada ah oo maaragtay diinta barta iyagaas laga bilaabay horta hore in maaragtay la siiyo training maaragtay ilaa maaragtay dugsiga dhexe oo kale ama dugsiga hoose markay ka baxaan dugsiga dhexe waxa la dugsiga hoose markay ka baxaan waxa la siin jiray training yar oo maaragtay how to maaragtay teach education maaragtay la siin jiray iyaga marka lagu bilaabay macallinka wad garan kartaa tayadiisa iyo macallinka hadda jaamacadda la foola ka soo baxay ee dugsiga sare dhigay tayadiisu isku mid ma noqon karaan marka mar walba batayadu waxay ku xiran tahay stage ka wadanku u joogo baahida oo macallinka u qabo hadba qofka ugu roona wax bari kara ayaa wax baraya marka tayadu waa laga maarmaan oo waa muhiim hase yeeshee hadda xaalada aan ku suganahay institutions iyo manhaj dhisan oo midaysan oo dawladdu ay sameysay malaha lama dhigi karo marka aan sugno inta manhaj midaysan aan ka helno aan wax iska wax barasho la aanu lama dhigi karo marka institutions ka wadanka hadda jira xamar ee iskuulaadka jaamacadaha iyo iskuulada secondaryada iyo wax ka dhiga waa muhiim xaaladda maanta la joogo ayay muhiim ku yihiin waxa loo baahan yahay in la mideeyo oo dawladdu ay manhaj in muxuu ahaay midaysan oo la isku og yahay oo la yaqaan ay u sameeyso si tayadi ay kor ugu kacdo ma sayid khalif macal hasan inta ma xaqudraysa waxa leedahay in xilligan hadda lagu jiro oo colaadaha saameynta macallinka uu ku yeeshay ke xasladay ilaahay ka laanta dhanta wallahi waa horta shee waa hawl badan iyo hawl dheer iyo hadal badan macallinka maanta ma jiro xarun tababar macallimeed maanta Soomaali ma jirto marka hadii la rabo in la tayeeyo ama tayada waxbarashada la hormariyo haddan waxaan maqlay in garowina hal iskool laga furayo xamarna hal iskool oo teacher training laga sameynayo لكن وبرشدي ما أنت سي أوفيد الصومالية وتقولك است أي قادي وهاي لقمة مارمان وآه إن لهلو ترى توبر معلومات أو أدرك أنت باهدا ضدك الصوماليات أو قبل كست هديل هيلكرو لقف لقص مايو كو معي منهجك معها جرا معها منهج وافجستان أو حمودة إن ضدك أو تاجيرة أما تاكلية هاي هذا هو برشة صومالية يقول من هجده دي قوة ثان لكن الدنيا ذا قف المها مرق وأفكي سهوي وحكبرته أقون بدن أيو هنتيا لكن مرق وحكبرته أفقلات أقون ير أيو هنتيا دفك صومالية جوج مانتا أما دنيا ذا جوجتا
معها وح أت هول وقوقة إن أي كو هنتيان أقانتو ذي أفقلات أفق وضبرن كرتا لكن أقانتي أي هوش إكتها جنتاي مركا أنا وح ولي وح ندي رجلي لها إن دوكسيجا هاس ويران إلى دوكسيجا نحى لدي رجلي إني المهو أقانتا وكبرت أف سوماليجا وح قاضي مركا مجوين وح برش أيو يالان يا هاد وهادي لقدي لبرو مال الله يمشي ربو أي أدوه تيجي يا سوماليا واجه دتك إنجليز كصدرتي تراني قدرتو لح بلود إلى سنة واحد كير أيال وبرجري لقد لكن أقان أي اللي يمجرين آدو حوكن هذا واحد مودة إن دتك ولا محوجي أي سارين لقدي أقانتي أي يرات من هجيدي أي ضعيفان مركات تسوى أرين هرت تاجن أو ما تجرتكو وحبرشذي إن أي لها تحارون الدحاء أو منبع إسوت ما وزارة دي تعليم وزارة تعليم السارة الجامعة هذه ماشي إني كير بحضي يوم ولا يسات تحسن هذه أنا صرت أقولين هذا نتايدي يو وحبرشوا ويسي ليد ميسا مركب وحلو بعدين هي كورمير ريال متجيران واجي هرب وحبرشوا وحجري جري كورمير ريال سكولة تايدو ده إيه قاعد وحبرستا هبك وحلو برو لكن هذا حمود ده تحس إني ماشي كبحضي سياس درادنا تايدي وحبرشوا إني سو يران يسو مركب ودريمي كرا هولها جرا إيو دقالة هان أمريسورسكا جرا إناني إني يريهين لكن وحلو بها هي سي ودنكو هر مر وقارو إن ريسورسكا وبضن مقبضن لقصيو تسال أهان معكو تسايا واجي استعمارك مركي سومالي أنكبحني أيا وحن لا بربر ديقني محوها ودمكالي سومالي مركي أن دقالها الهين 7.5 بقول كيبا تدوات نبعشان أيان وحينا صوغلا وحبرشادة قلين جري ودنك كيني أن نقول ديقن بقول كيف سديد يتوبن برسنت أي سقي تنزاني أي قليل جرين يوغاندا أيه وحي تري أنه بقول كيف تدوي لاتن برسنت 27% تدوي لاتن بقول كيف لك أيانو دقالها نسوق على أنا برشدة قليلنا مركا قفك استسيد وح برشدة وقيمة يو أي واحد قصوب حانا إيه نقول عليه هسون نقول إيه مركا واس بحاي أنت عسان بالهذا كوكوية نخلص معك ودرس ها وحنا كدر لها منهجك إنسبكتريسكا كورميرياشا وحبرشادة كورميرا ما سمين كرنو ما نجيري كران هدي آن منهج مدهيسان و دولدو اي مدهيسي و محو اهي اللي يقانو و اسكولات كخصب كو اه و مدهيسان هدي يو سنجرين هدي ان اسبكتر ما سمين كرتين مركورتو حان كو عدسانينا دولد و لو باهي هاي مركان وان قران كرنا ان ودن كو ماركتي و كعكوفي أو لوك وكسوق عي أو ماركتة أديك يدا بلشيد أوبا هانتاي هاد بسيدا ماركتة وكل مهم سيهين لوكال هور مريني وكران كرنا هسيا شيء مركن وحن أوبا هان هاي وحبرشاد وامشي كواد علمي وامشي كواد أو ودن كان وكك وأما كده من لها أما كان ولان لها مركب بالهرت إن دولد أي ماركتة حوج سارته مركن أو أقون ديسو ميزانية إن وزارة دي وحبرشاد أي بربارين تا أي نوليسو بالهرت شقدي دي أي قبسته taaso kabilaaw meeso ugu horeyn wax alaala waxa iskuulad wadanka jira iyo wax jaamacada jirba horta in la register gareeyo in la controlo in la ogaado waxa ay maaragtay dadka u dhigayaan iyo waxa kale in dawladdu ay manhaj sameeyso in la raaco oo iskuuladku ay raacan manhajkaana ay ku controlsho marka inspectorsku kormeerayaashu waa nimanka manhajka ku control lahay dugsiyada in ay sidii loogu tala galay oo dawladdu ugu tala gashay ay dadku wax u barayaan marka waxbarashada way midaysmaysa meeshu rabaha ka soo baxo hadii dawladdu maragtay ee la saashaytay la dhacdhacayso arrimaha amniga oo lacagta ugu bandeed ee amniga gelinaysa sidee baa ku control kartaa maragtay waxbarashada iyo macallinka tayadiis waan garan karnaa in dhibaato ka taagan tahay waan garan karnaa laakiin waxaan leenahay so far illa ay hadda wax dawladda talaabo ah oo ay arrimahaas ka qaaday in naba la ekaate oo yaani in ay manhaj midaysan iyo wasaaradda waxbarashada hoosheedi in ay soo noqoto ma aragno ma isan dhicin illa ay hadda la waxa dhamaatay en laba taam oo madaxweena dhamaadeen intii ma aragtay markaa la la dirirayay markaan ka saarno intii waa dhulayda wax la la dirirayay markaa laga saaro en tukumeel gaar ah tukala ha tukumeel gaar ah iyo tu permanent ah ayaa dhamaaday hadda welin hawsha lama bilaabin marka waa muhiim in hawshaas la bilaabo waa in loo arko in ay muhiim tahay oo iyadoo lala dirirayo muxuu ahaay security iyo wadanka nabadgelyadiisi in iyadana la bilaabo hawshi
محو هاي منهج يو معركة وزارة وحبرشدة أساسكي ودن كوكون نولان لها واي محو وحبرشدة مركا إن هالكالة مديه و مهم واي بلورت إن الرجستر قرية إن الله لأنت سكول أفرين يهي وحي ديغان لقدريو سيكنا لغو ما سمعين كرو حديثن دولد دو وشاقالين إن هرته هوري dad macallimiina oo hawsha qabta oo xafiisyo u furayeen oo hawsha iyo maaragta tasiilaad ay ku fuliyaan leh hadii aan la helin hawsha iyada lama fulin karo marka bal hal bilaabo bal horta macallay Hassan maxay sidoo khalifa ma hadsan tahay tan jirta waxa weeye Soomaaliya waxay ku jirtaa waqti qiiq iyo waxba ku furan sababtoo ah waxbarashada waxa la fiicneyd in laga xoreeyo siyaasadda oo waddanka hadda loo qaybiyay dowlad goboleed iyo dowlad kan iyo dib ayuu kii sabab waxa arkaysaa waxbarashadii oo meel iyo hawshi oo meel ka fushay meel kalena u baahan tahay hadana aan la wadaagi karin xitaa aqoontii waxbarasho oo meel laga sameeyay marka xumuuda iska hal hawl in ay khasab noqonayso maxay dowlad goboleed kasta in ay khaladkii ay ka soo toobar ku soo qaato khaldanto oo is saxdo mar halka hal mid kamid ah iyaga inta wixii uu qabto kull la wadaagi karay ama taasna waxa uu muddaa sida habka loo wada shaqeynayo inaan wali la isfahamsanayn tusaale ahaan maxay waa lagu kala horeeyaa hawlaha waxbarashada maxaa tusaale ahaan dhinacan Soomaaliland iyo Puntland iyo Xamar waxa uu muddaa in inta kale gobolada kale ay ugu horeeyaan laakiin ma aha marka baydhabo ama kismaayo ama geedo ama meesha waxa hadda laga sameyn raba in iyaguna ka caakufaan waxa la rabay in nuqliga hawsha halka la qabtay oo horumarka lagu gaaray in halkan laga fidin karo madnaajkan in mid midaysan uu nuqdo meesha kale marka taas waa hal dhibaato jirta muxuu ahaa tusaale ahaan Soomaalidu fudeed yani si fudud kuma helin waxbarashada oo qoonta si fudud lagu siin ama ay kuma soo gaarin marka haddeerto dambi ayay ku tahay dadka waqtigeena nool waxa adduunka facba ka horreeyey ayuu qiimeynayaa taariikhda wuxuu oranayaa dadkii waagaa noolaa intaasoo wanaagi qabteen ama intaasoo xumaanay qabteen dadka hadda waxbarashada maanta ka shaqeynaya ama madaxda u ah dowladaha Soomaalida ama nooc heerki rabaan ha ahaadeen waxa waaga dambe lagu qiyaasi doonaa waagaas dadkaas ma sanayeen mise waxba ma ogaayeen sidee ay u garan waayeen inay taas iyo taas iyo taas u yeelaan iyagoo durufaha seeli kara marka waxaan kaliya oran lahaa anigu waxbarashada ha laga saaro waxa siyaasadeen iyo goboleyn iyo kan oo kale because ilaahay wuxuu yiri waa cilmu nuur waa nuur haddii aan rabno inaan kulligeen aan heerka aan maanta joogno heer ka fiican aan gaadhno waxaan ku gaari karaa aqoon point kan oo ah nabadeynta wadanka wadanka luuma nabadeyn karo xabad kaliya wadan waxa lagu nabadeyn karaa aqoon haddii dadkii la fahamsiiyo sababta aan qoriga u qaadan la fahamsiiyo labada qoriga sidaa inay walaal yihiin la fahamsiiyo waxa ka dhaxaya inay ka badan yihiin waxa farqigooda ah ay ku kala duwan yihiin macallinku haduu u taasamayo oo wadannimadii Soomaaliyeed lagu soo celiyo ilmaha lagu beero way yaraanaysaa baahida loo qabo dadku inay iskhilaafaan ama qoris u qaataan laakiin waxaad u moodaa in ay qaybtii barbaarineed ay maqan tahay qaybtii waxbarasho kaliya dadkii ay ku arkaan oo taas ku mashquulaan mahadsanid khalif maxaad intaa ku duraysaa maxaa dhinac kale waxaan rabnaa in diirada saarno laba macallin baa jirta macallin iskuulka iyo macallin guriga macallinka iskuulka iyo macallinka guriga wada shaqeyn baa ka dhexeyn jirta maanta colaadihii waxay keeneen in maragtay iskuulka macallinka jooga uu laftiisaba la baqabo marka ardaygu waxbarayay meesha uu kasoo jeedo inuu ka baqo ardaygan haddaad sidaa tiraahdo ama waxa uu sheegto ama dhibaato kaasoo garta isagoo maragtay ay saameyn ku leedahay guriga uu ka yimid marka macalinka guriga saameyn inta loo ku leeyahay kan iskuulka jooga waa runtaa laakiin taas waxaan maragtay waxaa u sababa dhaawaca wadanka oo dhan soo gaaray oo sector kasta qayb kasta oo waxay wadanka ka mid ah ayay soo gaartay dhaawacaasi marka hore waxay kala dambeyn ayaa jirtay nidaam ayaa jiray qorshaysan habaysan oo la yaqaano in hadda maaragtay waalidku macalinka guriga in uu macalinka dugsiga ku xadgudbo ama ay dhacdo waxaan maqlayay muxuu ahaay xataa
وحلال وحي مارت أول هذا الك اللي سوى جواب جري أيا وحيت تجين مانت سومالي إن قري اللي سوى جواب لبقف هذا الك إسكو على غضب مارت إن اللي سوى جواب حبط مركا تاسي وبربر كودن كأودن يمت لكن وحن أجهي معلن كجريجة ووالدك معلن كجريجة always وحج عليها إن المهس وحبرتان دكس القرآن كوأكتر وحال ليه جري معلن كوحال ليه جري إن مرك أرضك الله صادره إنه قراعه أو واجهه هره أو مارته مركو عشر كبي حواية أما أو مارته كعاجس أو صفة عن وحو آخرين واي إن معلن كقراعه وحال ليه جري هاي دبكة كره معلن كأسكله ها وحو ربح كقسمه ها علمي وأوشا سيكوجرتا مركو وحي كتوسيسا ما هو ناكسنا إن عنق اللي دلو يا ما هو ناقصنا وح ما أنت أن ماركتي أن أدفوكيت جرين إنه لنا هلا سمعينا ما لكن وح كنت سيسا وذا شقين تا والدك يا معلنك كد حيي أرضي هذا مستقبل كيس إيري ها إن والدك إنه وكالنتي سقادنا أي والله مع أرضي وتسي إن معلنك وح كم غلو إن أي واجب تاي هدور بينه وح برتو ما أنت أنا واحد مدا حوجا إن يتمت ماركتي إن حوجا معلنك لا دريره هاي أرضي جات بندير سيسيء وحياة بقارة لا دريره مرك تاس وحكينا يا بربر كودن كيا لودن هدي عنك بحنا ولا جب حدونا أيضا ولا جب حدونا أي معلن جون أنا وحن مركن بوينت كان روا أنا كذا لو جاي وبوينت كدو أنت وراء يعني وحبرستا قبله ها أمد سومالية قبله هذا أما دمرك سومالية قبله سومالية إن هي سومري نفته يعني مرحلة كلا دوان وقتي حرية كل ريسي معي قبلها سومالي حبرت أدب ويا رايان معنا من 19 كنت ميدي دوري كنتم كي أيالا بلابي معي قبلها سكول وإي وحكا برتان معها وحي سودو تيان معي تركوب يدي يعني دحلقالك أقول هايو وعشيه جيان 19 كوني سقال بقولي تدواتي كي كعانكي أدو بركو عصبا معها وحبرشادة عروت سوماليات هترى ذا مركي لو جبوبليش كترى عن تي عن كونتن كونتن بهدي لقى سوق هذا بقول كي ولاتن أيه قبلها وحبرشادة جيلي جري لكن تدواتي سقال كي مركي بحان قال إلى أي هير بقول كي بأفرتن قبلي أي وحبرتان وهذا مو ده هدر تهذنا إنه هو صدع لحد وكيمي هدي لبقى عمود لا ده هي إلى هي مارتي ديدي يلبك ولا وسوسمي ولبدي أبو ذيد ابن آدم كا هدي آدم مدود ليدد مد كل جد وحما قبضته قول قل سامي كويل الله سامي كويل الله يبول بولشدة قبلها هذا أما دمر كذا أي أقون لي يهين بولش أفل هذا بين نقطة مركا لبعت ذا لعدي أما هذا جرت حوي قبله هي وحبرش ذا ذي أيض أم ليس إن لقعن بدحي لبا سبب الدرادود دولد نحى أو خصم يسا ما قبله وحبرشة العقل أنا سين يسا مجرته والد كي مركو سديد أما سجال أما تمر دلي وإي تلا أسوع عداتو إمسان سكول كجيا إلا كل كم بيحن كره ورانا يا ويل كا أيا وحترك هرا وحبضنا ترك هرا قولنا بري رير كلا راعي سنين كلا جورسنا يي شيلن كأنا هي أما نافك أنا هي أنكو بالو قبدي تاسوا كوم تاسنا وحي كانت مركا إن وحبرشة دي إيه هدر تقعد موديد إن ويلشي أي كا وقصد بطان قبله هي بلشدو نبت نبت دعي ميسيس فهم دعي مايو إلا قبله هي أو أها أساس كي قريو أي نقضان دادك أقوانتي إيه مسكاح دا صح هويدو ومعالك كواد ومعالك كواد وواحد معالك كواد لينو معالك كواد وهويدا مركا تلوبة هي هي وحوي إن لقفكرو بلش سوماليات أما أمد سوماليات محيو باهنت هاي قوري أقونات أو قوري علمي إنا لهانو بسوحان ربنا رق مخايدا كغش شاكيست أقون توضا قوري جينا آن أقون لآني تالو ميا ربنا مركا وحان آد إي آد أولي ريقليني يا هادي آد قف وحبر يسد هو يدا وحبر أما قبرنا وحبر قبرنا بلش دو دم يحبر يسا تاس إن مركا أولولا لسميو أو دفكا iyo meel kasta laga dhiri galiyo oo lagu dhirado in gabdhahaana wax la baro 1900 markii kacaanka uu imanayay ama waqtigii kacaanka hor ayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee jaamacadii yare ku taalay shabeel gadaashada dhigta waxay ahaayeen 12
كوبي تومان قبضوت أي دجانا هي معها إنتان وقت بضن أنا كسوق دافين ترى ذا قبلها أو 1974 تلاتي أفرتي ها أفرسان جذور ترى ذا قبلها جامعة داس دجانا هي هاي بقول سديتني كوب مركا قبلها سوماليات ويكوس على رونت مركا للشيء وسكول ذا معلمين وكان نغني وأنا لصديقتي قبله أقوان هاني عقل أهان كمل لي تان رجع مركي نقطة حق وعبرشوا ها هادو رج فرق فسعي فراقه هو هلو إنه وحبرش هذه السياسة يتسدو تاس وعد على قبله إني جورسان جور هري رجونا إيشي وطن أو معي وحبرش هذا ذي تاس وامد ظروفته كانتي لكن وهدي إنه قط نختارك أوفي يعني ماشي كوجر إيه معنك أوفي يعني ماشي كوجر إنه ويل نقدر يقف دمر نقدر إله بقى مركب حلو بهي هي إن أحد اللي جلين وحبرش هذا تاس أيان ما أنت أن هديت هاي مالتي معلنك أن جعلها إن معلنكم عاد حسوساتي ومدة صومالية ميزان كقفك هيا ومعلنك مركا إنه كل رجل يهدي حتى إسكول هذا مجان العقلان لو قدي كرا قبلها قاركود إلى أي ترى مع يسيلون دي رجل يو وعبرشة قبلها بلشة ميزان كذا الله صحي لها إن أرنتاس هاي أنا وهر دولد رنتي واحد بضن ويجسن ماي وعم ويجسن يا واحد بضن بلشة يودتك إسكول هذا له يمد الصوماليد هي أذاها الصوماليدك إلى هي يعني محسنين تو وناق السمية إني كوب بطان أو يديرك جليان إن أمد يعني ميزان كذا لميتين جريو وقبلها وعبرش هذا لو ورانا هذا خلي أنت محاوض رسالة ده يدور نبكى لو وضقبه وواحد ودن ككل عيد ولا بكل عين معلنك وحو كل السمية هي نينك السيكوريتي إلى النهاية cabsida iyo khatarta uu ku jiro oo isagoo og in any time xabadi ku dhici karto oo hadana maalin walba inta soo labisto oo soo diyaariyo oo maaragtay shaqadiisa qabsanayo ayuu macallinku la mid yahay iyadoo laga yaabo macallinku inuu maaragtay baabuurka uu u raacayo iskuulka uu macallinka ka yahay oo cabsi ka qaba in baabuurka la qarxin karo isagoo haduu jidka mari lahaa cabsi ka qaba in maaragtay in wax kale ku dhacaan sidoo kale ayuu isaguna maalin walba yimaadaa iskuulka oo muxuu ahaay waxbara marka taas macallinku wuxuu la siman yahay bulshada Soomaaliyeed ee uu ka dhashay ee walaalihiisa uu la siman yahay waxa kale oo raba kaliya inaan iftiimiyo haddatay horta macallin Xasan ee mahadaha ka gaartay sida arkaysan macnaha baaritaanka history-gi macallinka oo dhan ayuu nooga soo bilaabay ee kaan waxaan dhilaa wuxuu nooga soo bilaabay gumeysiga ka hor iyo gumeysiga iyo dawladda xilliga kaanka iyo xilliga hadda ka dambeeyay intaba oo maaragtay figures iyo tirooyin iyo maaragtay uu soo cilmi baaray ayuu na tusay waxa loo baahan yahay marka intaas inaan ku cibrad qaadano oo aan halka ka sii wadno kor u sii dhigno cilmiga waxbarashadii maxay yeelay sida runta ah waxa waaye burburka iyo jahliga ama dhibaatooyinka aan ku jirno waxaan uga bixi karno siyaasad kaliya maaha waxaan uga bixi karnaa waxbarasho hadii qof walba oo Soomaaliyeed uu waxbarto oo mutacallim uu noqdo wuxuu arki doonaa khatarta meesha ay taalo wuxuu arki doonaa wadada aan hore ugu marayno waxna uu qaban doonaa wax qabadkeena badan doona waa mid kale hadda erayada waxa ku jirtay in muxuu ahaay Xasan in manhajka manaahijta cid kasto oo Soomaaliya maaragtay dawladaha Soomaaliya maanta gacanta ku leh oo gacmaha kula jira dawlad walba ay rabto ayada manhajkeedii iyo dhaqankeedii in wadanka ay keento taana waxaan ka dhihi lahaa waa run maadaama ay iyagu faraxa kugula jiraan maadaama ay iyagu leeyihiin annaga iskuulkan dhiseyna ama annaga kharajkan ku siinayna waxbay wataan laakiin annagu manhajkoodii wixii naga anfacaya ka qaadanayna inaan annagu haddana keenna annaga danteena ahaana ku lifaaqno ayaa loo baahan yahay goormaase waxaan la samayn karaa oo ninkan manhajka uu wato iyo kii adigu aad wadatay iyo la isu barbardhigi karaa oo wax laga qaban karaa waa marka harta dawladda Soomaaliyeed ay u soo jeesato oo chance u hesho waxa yarka ah haysana wax uga qondayso bal horta inay dhisto sectorki waxbarashada ee wadanka Soomaaliyeed oo macallimiin loo xulo oo macallimiin mushaari ah loo sameeyo oo muxuu ahaay inta hadda iskuul iyo hadalkii haddii aan iri ayaan emphasis gareynayaan ku soo celinayaa oo macnaha inta hadda iskuulaad iyo jaamacado jira la register gareeyo oo la habeeyo oo system iyo manhaj midaysan horta in la sameeyo waa in horta dawladdu ay bilaawdaa in allaale inta qadar ay ka sameyn karto bal horta waa inay bilaawdaa waa mid kale markaan u soo jeesto dhinacan muxuu ahaay
معلمين تا مركز أمسو جيستو دو مركز ويلك يا قبرنا مركز أمسو جيستو معلم حسن هذا الكيس هدات هذا الكيس وحكو جرتي قبرنا كمل لي ذا تويلك مركز أنا كلمة دا قبرنا كمل لي ذا تويلك أيا أنا ليلة أو إحنا وجسي وحنيه لها قبرنا ويكسر رئيس ويلك تصالوين ها كمل لي إني كمل لي ذا تبي إن لي رهما يعني مع الحسن سوينا كسر وقولي جاي أو سووا حكوت صايا معناها قبرنا وحتر كده أيونا تصايا لكن وحن لا يا هاي أنت لا دي لها كمل لي ذا توا إن لي رهوا قبرنا ويلك ومحو هاي أنت ويلك وحصار وليه هاي كبرنا أيه لا كمدرنا يا واحد إيه واحد برا هذا وضمدنا أن جونو أو معركة يوروب دي بدأ وحنكو أرقني قبل ليه يويلشي وحاوح برشة كسر رأي أو كور رأي أو واحد برتي أو حلقة بصدق الدنيا يعني وضمنا أن جونا كشقيست قبليها أبداً محايا لي قبل الصوماليات مرك التربية أو إيه وحلا برا الربو نسيت هذا كسونتين قبلنا يويلكو قبلنا مرة الباب يويلك ويك عقلي هريسة ويك هركرتا قبلنا مرك يتضوي تبجير سيدي تبجير تهاي وأدرت أي وده ماتي أو يعني لما يسترن ويلكو إلا عشان إلا بتنجر وكجارو أي وبهاي إنه هير كمرك سيدي تبجير قبلنا تهاي وجارو أي جوكت إنه جارو تاسع مركب وحيك أنتي قبل له مركب أي سدة عيتو من سنة جرتو وحيك كف كريسة already مستقبل كده إيه واحد أهرب تاني برتو إيوه سدة واحد برشدو أي دنتي إذا قطعي أيه جرانيسة already ما ماشي ويلكو وكو جران دهنا إلا يا مركب سدة عيتو من جري يمالها جوجو أيو سفي عن مسكحي وقعد على عيسى إن واحد برشدو أي دنتي ستهاي أنت كهريسة وح وأركا هول فرب بدن أو دب بدن oo lagu dhibaayo oo u maaragtay aad iyo aad ugu culus marka gabdhaha wax tarkooda iyo aqligooda ka horeeya korriimada xageeda man ayaan ka ula jeeda korriimada hore ee xageeda wax ee aqliga gabdhaha ee ka horeeya kan wiilasha inaan ka faa'iideysano ayaa loo baahan yahay oo gabdhaha aan wax barno inaan gabdhaha guriga ku hayno ama aan niraahno maya iyada hadhow tinba aroosayo ka wadanaya ma ninka aroosayo ka wadanaya iyey ilmaha ila la isuguli waa faracaaga waa ilmahaaga iyaduna waa dadkaaga marka gabdhaha aad iyo aad ayaan u emphasis gareynayaa in wax barashadooda la la simo lagana horaysiyo kan wiilasha waa mahadsantahay ana khaliifa usmaan abdi sayid khaliifa maalin joon taariikhdaada annaga xogaa dib ugu noqonayna xilligeed is leedahay macallinka Soomaaliyeed waa meesha ugu sareysa uu gaaray ah waa horta horta inta meesha ugu sareysa wuxuu gaaray ama gaaray waxaan xusayaa maxamuud axmed cali oo loo yaqaan abihii waxbarashada casriga ee soomaaliya oo wuqooyiga koonfurtan waxaa jira nin la yiraahdo jaamac bilaal oo loo nisbeeyay isaga horta wuxuu gaaray markuu uu macalin qiimaha yeeshay uu dadkiisii ay ku u gartaan inuu yahay yacni qof muhiimad leh waqtiga macalinku uu waxaad muuddaa marka tirada macalimiintu ay yaraayeenba macalinku inuu uu qiimihiisa badnaa dee wax kasta markay bataanna qiimahoodu waa yaraadaan markay ay yarayihiin qiimahoodu waa badan yihiin marka macalinku uu ahayd toddobaatameyadii ilaa sideetameyadii iyo intii ka horreysay toddobaatameyadii intii ka horreysay macalinka oo qiimuu lahaa shaqa aduu waxay shaqa aad iyo aad todobaatkii wixii ka horreeyey dadku heer status sare leh ama qiimo sare leh markii dambese waxaa la gaaray in macalimiintu ay shaqooyin kale ay doontaan qurbaha u kala cararaan ugu dambeyntii sideetameedii dhammaadkeediina waxaa la gaaray in macalinkii uu intuu macalinimadiiba ka tago uu caasi wado ama magaalada uu dadweyne intuu wado ama magaaladaba uu nacnac ku iibiyo maadaama uu mushaarka la siinayay iyo nolol maalmeedkiisii iskeen waayeen hadda soomaaliya weli waxa muuddaa macalimiintu waa kala marxalado macalimiinta heerarka sare oo jaamacadaha dhiga iyo waxa muuddaa in aad loo qiimeeyo laakiin macalimiinta dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe oo ayuu maalihii ahaa yani talaabada ugu horreysay ilmuhu ku qaadayay oo uu hamigiisa waxbarasho uu ku dhismayey oo uu jeclaanayay waxbarashada uu ku nacayay in aanay haysan macalimiintii taakulayn aanay ahayn macalimiintu macalimiin maaragtay aad loo qiimeeyo marka scandinavianka wadamadan scandinavianka macalinku waxa weeye dhakhtarku la mid yahay
status ku waxa loo aqoonsiyay professionally inuu dhaqtarkii iyo engineerkii iyo macallinkii uu la mid yahay marka hadaan rabno in inagu waxbarashada aan qiimeyno waa ina macallinka aan qiimeyna dhaqaalihiisa aan qiimeyna statuskii ama marxalad uu bulshada heerka uu kaga jiro darajada uu kaga jirona ay ahaataa mid sare macallimiinta waxa la yaab leh waxa la yiraahdaa maartay ururada bulshada ururada kan ninkii kulliyood wax soo bareen meel laga ma soo qaado mararka qaar kood waxa macallinka waagi hore waxa Soomaaliya madax noqon jiray ama wax kasta ahaan jiray waxa ahaan jiray macallimiinta haddirtoona waxa u muuqda macallin nin soo maray qoriba kama jabsado marka macallinka haddaad rabtid inaad aqoonta inaad qiimeyso haddaad rabtid inaad meel gaartid qofka aqoonta aad tabaysid ama aqoonta aad ku malaynaysid qiimey isaga يعني قيمي أدنى ميل بعد قاريسا مركا ها أنت كدي بعجرة ضد إلى إيه مانتا مركا وحبرشة الصومالية آد وش قيا وكم مشقولا ورنتي وقوي كقبل هذا دح ميل كست كش قيا رنتي بعي لمنين أيام ربع رنتي ضد كنا يعني ما هين ضد بعي بضنا نجارنا يو نين وحوي سلبان معني سلامان اللي هذا ولف ولا أنا معلم هان جري إديوكيشن أول هذا رتنا عمود يونيفرسيتي أنا مرة ندرك أساسي يروح برشاد وقوي نمبر هم تي من هاي قبل حاد لك قاطي نينك الله بعدنا ونني علي عبد الرحمن حرسي واجي هوري برشاد حمر من جامعة حمر مركز سو أساس مين إلى إيو بونتلاند إلى إيو لنا عاس سجنا وبرشاد كقاطي وأنا يجونا ahaadadkii waayo hore la foole macni hormudiyada ka aan jiray ama mesela ilaa ay haddartana yani noloshoodii u dhan waxbarasho ku jiray iyaga waa tusaale ahaan baan u saaray waxa jira shuuke oo gobolada isagana jooga gaalkacayo oo runtii ahaa wasiir waxbarashan ahaa ilaa ay haddartana runtii arrimaha waxbarasho aad ugu mashquulsan marka dadka soomaaliya weligeedba waxa meel gaarsiiyay waxay ahayd dadkeeda aan ahayn maxay madaxweyne hadii aad dib u fiirisid haddirto madaxweyne Soomaali waa tirin karaa laakiin mid aan ku nisbayn karo male meesha hadda aan Aadan Maxamed maxay Maxamed Axmed Cali aan ku leenahay waxbarashada qof kuu soo xusuusanaya oo siyaasi ah oo kuu soo boodaya male dadkan aan hadda magacyadooda sheegayo waxa weeye dad iyagu wax qabtay marka hadii aad rabtid inaad taariikhda tagtid oo taariikhda Soomaaliyeed aad wax ka noqotid dadkeedu xuquuq qabo waxaana dadkeedu xuquuq qaban kartaa inaad tooshka ama iftiinka aqoonta aad u bidaamisid oo meelaha waxbarashada maanta aanay gaarin la gaarsiiyo waxbarashada Soomaaliya maanta markii hore waxay ahayd tir ahaan ayay mar u yareed tiradii ayaa waqtiga kacaanka tir ahaan way soo badatay ahaan oo soo fiicnaatay kadib waxa muuqda inay hoos u dhac ku dhacay oo tiradii iyo tayadii ay soo yaraadeen hadda waxa muuqda in tiradii ay soo badatay laakiin tayadii ay yartahay marka waxa loo baahan yahay in markasta maxay aragti midaysan iyo aragti wadaninimo laga lahaado waxbarashada Soomaaliyeed aanina qofka runtu markaan isu aan sheego dhalinyaro badan oo ka tagtay koonfurta ayaa wax ku barata jaamacadaha waqooyiga dad badan oo waqooyiga waxa joogay ayaa wax ka shaqeeya koonfurta oo Soomaaliya waxbarashada iyo aqoonta iyo cilmigu ma leh xuduud marka waxaan leeyahay yaan aqoonta hal qiimeeyo aqoontu waa biyo oonka kaabiya nolosha marka aqoonta saasa loo qiimeeyo oo mahadsan tahay macalin xasan joon marka aan dib ugu soo noqono dabaaldegga 12-da November maalinta macalinka khalif waxaa jira dabaaldegyo badan oo loo sameeyay maalinta macalinka maxaa ka xasuusta aan ogahay muddo dheer yaa ku dambeysay laakiin sidee macalinka loo xishmeyn jiray maalintan oo kale 12-da November xuska maalinta macalinka aad baa loo xusu jiray horta anagu haddii aan nahay waaxdi barbaarinta ee wasaaradda waxbarashada ee barbaarinta kooxda iftiin waxaan sameyn jirnay riwaayad lagu maamuuso maalinta macalinka oo iyadoo looga hadlayo taariikhda macalinka iyo waxyaabaha la filayo mustaqbalka oo laga sugayo maaragtay macalimiintu inay qabtaan iyo wax allaale wixii ama ayn xaq siyaasadeed iyo xaq arrimo bulsho wadciga markaa sanadka taagan ayaan ka sameyn jirnay riwaayado haddaan tusaale kaaga soo qaato for example sanadkii 1975-kii November waxay ku saabsanayd waa tii 74-tii ololihii la aaday tii 74-tii waxay ku saabsanayd ololihii reer miyiga ayaa xoggeeda ku saabsanaa
riwaayadaas sanadkii ka dambeeyay ee 17-kii sidaad ogsoontiin abaartii daba dheer waa tii raridii iyo dejintii beelihii lasoo raray sablaale iyo kurtinwaare iyo maaragtay baraawe iyo waa tii la dejinayay riwaayadii aan dhignay aan sameynay 17-kii kulli xuskii maalintii macalinka 12-kii Noveembar waxay ku saabsanayd xooggeedu uu ahaa raristaas iyo dejinta iyo faa'iidada ay bulshada u leedahay iyo kaalinta macalinku ka qaatay. Marka sidaa ayaan maaragtay mar walbaba wadciga siyaasadda xilliga la taagan yahay ayaan maaragtay ka samayn jirnay. Kii 17-kii waxaan ka sameynay waxay ku lug lahayd dagaalkii Itoobiya iyo maaragtay iyadoo weliba dhulkii intiisii badneed la sii qabtay halka ayay iyaduna maaragtay ku salaysnayd ayay maaragtay rukunkeedu ahaa. Haa, marka aad iyo aad maaragtay ayaan mar walbaba dadka u tusaaleyn jirnay waxa wadciga siyaasadeed ee taagan iyo kaalinta macalinku ku leeyahay. Maantana hadda waxaan rajaynaynaa sidoo kale riwaayad ma hayno intaa aan maaragtay taariikhda iyo kasoo sheekeynay soo raadinay soo cilmi baarnay taariikhda xuskii macalinka waxaan dhihi lahaa dhiraa maya geedi socodkii iyo isdaba joogii macalinka soomaaliyeed iyo taariikhdiisa laga soo bilaabo gumaysigii ka hor ilaa iyo hadda ayaan maaragtay ayaan xuskeena ka dhignay annagoo isla markaana ku guubaabinayna kuna boorinayna kana filayna dowladda haddii ilaahayd ma dowladda soomaaliyeed in ay maaragtay midaynta manhajka soomaaliyeed ay wax un ka bilowdo ilaa inta tabarteedu tahay iyadoo uu kori doono hadba sida waddanka dhaqaalihiisa u koro. Macalin John, dabaaldegyada waqtigaaga qeybaha sportiga iyo sidee maaragtay uga qeyb qaadan jirteen? Macalinka horta waa qeyb lixaadle. Macalinku wuxuu galaa keliya maaha macalinka iskoolka, macalinka sportiga waa jiraa, macalimiinta oo farshaxankaa jirta, macalimiin qofka ilmahana waa inuu round qof dhinac kasta ka dhisan uu noqdaa oo aanu noqon qof dhinac keliya ka dhisan. Sportiga waxaa la samayn jiray tartamaal, la samayn jiray dugsiyo ama kooxo koob munaasabad ah ayaa la samayn jiray. Mararka qaarkood xitaa ardayda ayaa tartamo loo dhigi jiray. Marka macalinka Soomaaliyeed runtii wax kasta uu soo maro haddana bulshadiisa dhexdeeda qiimo weyn ayuu ku lahaa. Ilaa iyo haddarto waxaa ilaah mahadiisa dal kasta oo aan tagno waxaan aragnaa dad aan macalin u ahaan jiray sida inoo soo qiimeeyayna, sida inoo soo dhoweeyaana. Waxaa dareemaysaa inay dadka kale aad adigu wax badan dheer tahay markii magaalo kasta aad dad ku lahaatid, ehel ku lahaatid. Marka maxay macalinka Soomaaliyeed ilaah xaggiisana ajarkiisa wuu ka heli. Haddii ilaah ninkii adduunkan u naxariisa oo adduunka dadka wuxuu qabta man fi lardi yarxamukum min fi samaa ayaa ilaah yiri. Marka dadkii adduunka wax ku bara cilmi diin iyo cilmi dunyaba oo dadku ma nafacsataan bara, isagana ilaah agtiisa xasanaad iyo ajar baa u jira, bulshada agteedana qiimeyn iyo qadarin baa u jirta, taariikhdana wanaag baa ugu qoran. Marka runtii aad iyo aad ayaan maanta ugu hambalyeynaynaa macalinka Soomaaliga ah kii hore ee haddeerto yacni ka fadhiistay annaga magaaladan waxaa nala jooga nin macalin iyo diritoor iyo muxuu ahaa avokaati ahaan jiray la yiraahdo Xuseen Diiriye, avokaat Xuseen Diiriye oo isagana school macalimiintii hore ka mid ahaa. Muxuu ahaa runtii muxuu ahaa waa ficneyd inay maantana uu nala joogo laakiin waa naga soo gaari waayey. Marka macalinku muxuu ahaa mar kasta wuxuu ku qoran yahay laabta ardaygiisa. Aniga macalimiin nasiib waxaan yeeshay macalimiin aad u qiimo badan inay soo marto oo bulshada Soomaaliyeed xitaa meel kasta la yaqaan. Marka nasiib baan u lahay. Waa mahadsan tahay macalin Xasan John. Waxaan soo gaaray markaan gabagabadii barnaamijkeena, laakiin dad badan baa waxay isweydiinayaan maadaama Khaliif Cismaan Cabdi sad khaliifana la jooga meeshan aan laga haysin sheekadaad ma fiicna. Macalinka maalinta maalinta macalinka Khaliifow, bal maxaad kusoo gabagabayn lahayd barnaamijka? Adee munaasabada aan isugu nimid waa waxbarasho. Macalinku waa barihi, waa kii waxbarashada aabaheed ahaa. Hadee
farriinta aan maanta diraynaayo wax kala ma noqon karto waa waxbarasho marka waxaan ku soo gabagabeynaynaa daheestii waxbarasho bini aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkeed iyuu kaga bogtay baaqeennu waa barashada dadweynaha in la baahiyaayo la ballaariyaayo in la baahiyaayo la ballaariyaa oo laga dhergo kaskaaga ku biirso waxbarasho bahdaadan la qaybso waxbarasho kaskaaga ku biirso waxbarasho bahdaadan la qaybso waxbarasho ku beegso da'da barasho ku beegso da'da barasho mahadsanid khaliifa cusmaan cabdi sayid khaliifa waxaan soo gaaray barnaamijkeena qeybihiisii ugu dambeeyey waxaan ku soo gabagabeynayaa fariimo naga soo gaaray qaar ka mid ah macalimiinta iyo barbaariyaasha oo ah salaamo ay u dirayaan dhammaan macalimiinta soomaali meel kasta kala joogaan marka la gaari karo dhammaan kooxda iftiin ee wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta iyo barbaarintii dhan ayaa waxay soo direen fariimo ay idin soo gaarsiinayaan in sanadkan sanadkiisa aad ku gaartaan nabadqab iyo caafimaad waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa oo ku saabsanaa xuska maalinta macalinka ay gaal qayb galeen khaliif cusmaan cabdi iyo macalin xasan john sidaa iyo nabadgelyo.